Salama TV. Wali waxaan ku suganahay arunta lagu qabanay dhalashada habeenkii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ee mahfalka waxa goobta isugu yimid wasiirro xilibaano siyaasiyiin dhalinyaro arday dadyo fara badan isku kala yimid gudaha dalka dibadda waxaan goobta ku wareysanay dhalinyaro aad u maxabeesan qofku wari aan warsadanayaa ku soo dhawaa magacaaga magacaygu waa Cabdisalaan Sheekh Maxamuud Marcade waan ku dhawaahay maatan waxa halkan u joognaa maxabada rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam waxaa naga dhab ah jacaylka rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam meeshaana waxa isku imaanay maxabadiisa ayadoo isku soo aaday bishii barakeysneed ee mawlidka oo dhalashada rasuulka eed iyo gaalkii qurunka ahay oo caayay rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam ayadoo iswaafaqday maxabadii halkeedii kasii laba laabnay meeshaan waxaa joogo ayu dariiqa ahlu sunna wal jamaaca ee muqdisho si loo dhan yahay meel lagu soo kala harma jiro haddii ilaahay idmo waxaa leeyahay insha allah sanooyinka soo socda saan isii ka daran ilmaha aa dhali doona i kuwa sii dhali doona waxaa leenahay haddii ilaahay idmo insha allah meeshaan imaan doonaan ayagoo gobollada soomaaliya dhan muqdisho intay imaan doonaan iyo dunidao dhan muqdisho la imaan doono waa arki doonaa haddii ilaahay idmo waxaanu joognaa maxfalka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meeshaana waa meel loogu talagalay in rasuulka lagu tacdiimiyo lagu weyneeyo wax kale oo lagu qabtaaba yaraatay ma jiro waxaa noo waqfa shariifkeena Sharif Ciidiruus waxaa kaloo noo dhisay sayidkeena si alkhaliif Cabdulqaadir ama Macalnuur xafidahullahu tacaala haddii ilaahay idmo annagana inaad dabaqi ka dhigno oo intaasoo biyaano saarna aan rajaynayna haddii ilaahay idmo insha allah waxaa kaloo oo jab iyo halaag u sugnaatay qolooyinka wahaabiyada qawaarijta maxaa yeelay caadi rasuulka xataa ma ka soo hadlin taas waxaa daliil ay u tahay markii rasuulka la amaanayay inay dhahaan wax jira ma aha ammaanta rasuulka inay diidan yihiin ee caayada rasuulka ay ogol yihiin taas daliil u tahay maatana wixii muqdisho ka dhacayna waa arkayaan haddii ilaahay idmo insha allah mana quus qaadan doonaan ilaan dad iimaan ma laha markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la isweydiiyo dhalashadiisa ma la weyney karaa ima la weyney karo taas daliil maba rabtaba iimaanay rabtaa laakiin haddii ilaahay idmo insha allah haa mid ka mid ah dadkii ku soo qabgalay xafladda dhalashada nabigeena Muxammed sallallahu alayhi wa sallam calayhi sidoo kale waxaan warsadanaa dadkii tiro badan oo halkaas ugu yimid ku soo dhawow Salaam TV ka waran maxabada maanta halkaas ugu yimid adoo magacaagu bilaabay بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوى إسحاق محمد أمين ما شاء الله ما أنت آدي آدي أنا أفرح سنة هاي الحمد لله رب العالمين ما أنت وحينوتها مع الآدي آد نوين ما دام ايتها مالنتي اورا شي حبيب كان صلى الله عليه وسلم وحاكا لو ربا ان هلكا ان كشيغو ان دمانتنا وحان اسوغ نيميد ان وينينتا حبيب كان صلى الله عليه وسلم مانتا وحا ان وحا ادي اد نو مهمسن ان ان وينينو حبيب كان او ان لعنانو ان نينكي لدي جيرم ان شرموتكي ميكرون لعنه الله تعالى waxaan rabaa hadda in aan halkan aan ka sheego waxa jira dad kale oo ayagana ma dhihi karno waa ayagana ma dhihi karno waa gaalo laakiin dad muslimnimo nala sheeganayo oo diidan kulankeena oo leh micnaha waa la bidco iyo waxaasna waxaan leenahay allah naga qabto qof waliba oo diidan xabiibkeena sallallahu calayhi wasalam inaan weyneyno waxaan leenahay mowtu biqaydikum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wali waxaan gudagalaynaa hadal jeedinta dhalinta isku timid maxafalka degmada Shibis ee magaalada Muqdisho wayna socdoontaa waxaana tagi doonaa gabo fara badan insha allah tacaala halkan keliya ma ahan marcaba jadal xuseen marcaba ya nabi adigaan ku jecelnay marcaba ya marcaba marcaba jadal xuseen مرحبا يا نبي عذيقا كجعل أبشر يو إجاوة أرقا عن ربنا نبي إلهي عذيقا كجعل مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نبي berigi qiyaamada dadka soo baxayeen bashiiro nabadbaadi
أديكم كوجعلني مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نبي أديكم كوجعلني توحيدك تقوى نبيك ناتوسي ناتوسياتي أديكم كوجعلني مرحبا يا مرحبا مرحبا يا ذا الحسين مرحبا يا نبي أديكم كوجعلني جليل كي انتو جعلا نبي كي جعلانيو جمال نورانيو أديكم كوجعلني مرحبا يا مرحبا يا ذا الحسين مرحبا يا نبي أديكم كوجعلني حجدي قيامنا أنحيك اللهينيو حوتك أغنق عبسي أديكم كوجعلني مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نبي أديكم كوجعلني أولا لكم سودة جنرال سلامة تي في een adigoo magaca ku bilaabaya iyo halkaad ka timid iyo meesha ku sugantay magaca assalaamu alaykum oo kulligeen waa idin salaamay ee maxaa u imaaday xafladda nabiga sallallahu alayhi wasallam rasuulkeena sharafta leh oo maanta maasha Allah adduunyada iyo aakhirba si u qeyr badan yahay aniga magaceyga waxa waa maana xamsato sheekh maxamed abdullah asir waxaan ka imaaday dalka mareykanka maasha Allah waxaan u imaaday xuska nabiga waan ku faraxsanahay sallallahu alayhi wasallam waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta joogan ilaahay caashiqiinta qeyr ala idin siiyo qeyr ala siiyo dadii farabadan ayaa halkaas ku yimid oo maxabeesan jecelna inay halkaan ku teebiyaan codkooda aad ay meelo farabadan ayaa naga baahayaan inaan tagno wali waxaan ku sugannahay maxfalkii degmada Shibis waxa hadda agteeda taagan Shacabdinuur ku soo dhawaa fali tafadhal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan u sheegaynaa muslimiinta caashiqiinta xabiibka jecel oo ah muhubiinta nabiga jecel meel kasta ay joogaanba maanta inay tahay maalintii nabi maxamed dhashay oo nu dabaaldegayna dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku weynaynaynaa oon ku tacdiiminaynaa shacaarkan waa nabi maxamed dhalashadiisii baan ku weynaynaynaa kuna tacdiiminaynaa waxaan u sheegaynaa maanta muqdisho banaanbaxa la isugu soo baxay wadadka isku soo baxay waxay gaarayaan 500 oo kun waa ku dhow yihiin ugu yaraan dadka maxabada soo bixisay waxayna u caraysan yihiin inta nabiga wax ka sheegaysa inta nabiga jecel waa u wada caraysannahay waa u xanaaqsannahay waa u ciil qabnaa nabiga wixii caayaya ama wax ka sheegaya afgambi allah u ridaan leenahay hadday faransa joogaan hadday soomaaliya joogaan iyo hadday meel kasta adduunka ka joogaanba waxaa nabiga wax ka sheegaya oo taxriifinaya ilaahay idankii waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in beerku googo'o oo balaaya ku dhacdo أما بعد وحن كسو كعلنيا ذات كعاشقين تا أو محبين تا أو النبي كتعل وحن غب الشارين يا إن يحاول كالنبي كورا بيان قف كسب قف كستبا محبة أميشان ليمت أي الغو ورابنا يا بإذن الله كريم عاشقين تا محبين تا رسول كتعل حاول كالنبي كورا بيان قف كالنبي كتعلنا ماشى النبي قلت شنذا كجلو أيو كلا جليا يوسان إسنين ملك سكيسة تجيسة عدو النبي قه دات شعلاتد واحد جليسة ماشى النبي قلت شنذا كجلو هداد نعباتد سوماها ماشى أبي شهل كجلا النار تا عندك كجليسة هداد شعلاتد واحد كجليسة ماشى النبي قلت شنذا كجلات كجليسة واحد مركا إنكو بشارة إليا إن الله إنت النبي قه شعل إن النبي قه سود وين دونه محفل كان متك وين كسود وين دونه inuu ma arkaysaa qabriga ku soo dhaweyn doono ilaahay idanka kuwa rasuulku qabriga ku soo dhaweeyo allah nagu daro kuwan rasuulku xawdka nabiga ku soo dhaweeyo allah nagu daro kuwa nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada ku soo dhaweeyo allah nagu daro caashiqiinta rasuulka jecel amni iyo istiqlaal baad ku helaysaan jacaylka nabiga wax dhib wataa xataa inima imaan karaan wax ma arkaysaa waxaan ka qaadi karaana ma jiraan adduun iyo aakhira waxaa lagu meel maraa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii nabiga jeclaada nebi maxamed ayaa ayuu magantiisa yahay martina u yahay waxaan idiin sheegayaa oo kale yaa
qofkii wax yaroo dhiba arka yaa rasuulullah waa inuu yidhaahdaa yaa rasuulullah hadduu yidhaahdo wallaahi billaahi tallaahi ilaahay baa u gargaaraya ha waa ogaan kartaan qof alla qofkii nebiga u dhawaaqaa waa ku badbaadayaa qof alla qofkii ma arkaysaa nebiga ku salliya waa ku badbaadayaa qof alla qofkii rasuulka jeclaadaa waa ku badbaadayaa qof alla qofkii sunnada nebiga raacaa waa ku badbaadayaa wax alla waxaan ku cibaadaysanayno waa cibaado aan uga dayanayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam salaada cibaadaha soonka cibaadaha kullum rasuulkaa nooga wada horreeyey diinta aan haysanoo dhan nebigaa nooga wada horreeyo noo keenay calayhi salaatu wasalaam qofkii rasuulkeennaas wax ka sheegaya maxaad tidhaahdeen beerka allaha gooya dhaha nebigeennaas qofkii wax ka sheegaya maxaad tidhaahdeen rahmarooda ku joogsaday allah ka dhiga dhaha ilaahay idankiis wax muutu biqaydukum baan leennahay inta nebiga neceb caradiinna u dhintaan leennahay calayhi salaatu wasalaam inta rasuulka neceb waxaan leennahay caradiinna ku dhinta ku dhinta caradiinnaan leennahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu alaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu weli waxaan ku guda jirnaa boqashadiinii iyo xaflada dhalashada nabigeena maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo weli ka socota maxfalka degmada shibis ee magaalada muqdisho waxaan tegi doonaa gabo fara badan insha allahu tacaala dad badan ayaa taagan oo jecel wareysigan in ka faa'idaystaan insha allahu tacaala jaaniskooda sii doonaa asalaamu calaykum halkani aad u jeedaan waxaa ka socoto maanta nabigeena maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh anagoo gudaha u geli doonaa xilligan oy tahay saacadda kowda iyo qadar shan iyo toban daqiiqa ah xilliga waqtiga afrika maanta oo ah laba iyo tobanka rabiicul awal kun afar boqol afartan iyo laba hijriyada waxaa munaasabado waaweyn ka socdaa magaalada muqdisho khaasatan halkaan ku sugannahay maxfalka degmada shibis ee magaalada muqdisho waxaan haatan gudaha u gelaynaa saad u jeedaan dhallinyaro maxabeesan oo xilligan qoraxdu aad u kulul ee gudaha ku jiraan ee wadaan ammaanta nabigeena maxamed salawaatu wasalaamu caleyh تشرفت المدينة مرحبا يا غير داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور socoto ammaanta nabigeena maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalinyar aad maxabeysan ayaa halkan joogta saad u jeedaan weli waxaan ku sugannaa maxfalka degmada shibis oo maanta xaflad aad iyo aad weyn oo ka dhacday weli waxaa socotaa qaybaha kala duwan dhalashada nabigeena maxamed saad u jeedaan weli waa socotaa maanta nabigeena maanta kala joogsi ma laha Kama fila ya
قد من الله للمؤمنين عباد الله تعزروا وتوقروا كن عاملا يا أخي في الله الله للمؤمنين عباد الله تعزروا وتوقروا كن عاملا يا أخي في الله صلاة الله على الرسول صلاة الله على الرسول صلاة الله مولده كعبة الإله وفاته ضيب أرض الله كل مراد له مقصود يا مغسدي يا ابن عبد الله صلاة الله على الرسول صلاة الله مولد كعبة الإله وفاته ضيب أرض الله كل مراد له مقصود يا مغسدي يا ابن عبد الله waxaa socota amaanta nabigeena maxamed sallallahu wasallam iyo aanan maanta kala dugsi lahayn sad u jidan dhalinyaro fara badan oo maxabas ayaa halkaas ugu timid insha allahu tacaala waxaan tagi doonaa goobo kale weli waxaad nagala socotaan janalka yuusuf ee salaama tv